سانسان دغال اد حق بدن ايا حد لغا دريميا مغالوينكا اوغ يو غوميس هلكاسو اي كوسويين عيدنكا سومااليلان يو خوغا ديغانكا مخي يهن عيدمدان اد لوغو سو دابلويو يا واي عيد سو دابليسا اي مخي تاي حقتا ددكو اي هليان اي سو كلا صورتا غلنمدا ان ساعدا سو ادن دغال هلكا او كقلخي دونا اي سو كلا حنجباد هاودا لا اسكو مريي اينو هلكان كو فلانقين دونا حدي الله هاودا لغا هلو لكن داودي موقالكا شيرغلي بيج كان فلوده انا ما سنتهي أنا كوب اللون أفر إلى لواتن كيسا إلى صورنا في أي سومالان ديغانكا أوغ وحيسو جلسي إذا مدي أوتر ربنا كواسو كسوكا دي مجالو ينبضن أوكويا لا سومالان إذا مداني وحال شاغي إن مالمي أودن بيسي لوجودات غريني أما لوجودي أرني مجالو ينكا عينبو بربرا برو هرجيسة يديغانا كلا كاترسن ديغانا سومالان baabuurtan aad u jeedaan ayaa lagu soo daad gureeyay waxaan la keenay magaalada Oog halkaasii oo dhowr maalin ka hor ciidamada ugu badnaa oo Soomaaliland ay ku sheegtay in ay yihiin ciidamada kaydka in ay halkaa ku soo daabushay iyo sidoo kale ciidamadii hore ee dagaalkii 25kii bishii Agoosto ku soo jabay magaalada Las Anod xarunta gobolka Sool wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in halkaa ay ka jirto saansaan dagaal oo aad u xoogan isla markaana la dareemayo gaadiidka dabaabadka ah hubka culus iyo sidoo kale baabuurta ciidamada daabulo oo saacad kasta halkaa soo galeysa dhinaca kale xoogga deegaanka ayaa ina waxay wadaan abaabulka ciidanka ugu badnaa oo geeyeen furmaha halkaas oo ay difaac waaweyn ka qoteen oo godada si ay isaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada xoogga SSC dhinaca Soomaaliland xubno ka tirsan SSC waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin dagaal kasta oo la galaan Soomaaliland isla markaana dhimasho ay ka xigaan in Soomaaliland mar kale ay dib ugu soo laabato magaalada Las Anod xarunta gobolka Sool laakiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta halkaas soo gaaray kuwaasi oo la sheegay in dagaalka hoggaamintiisa qayb ay ka noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliland ayaa la tilmaamay in uu talis ka dhigan doono magaalada Oog halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badnaa oo maantaba la keenay ciidamada koofi cas loo yaqaan ee madaxtooyada ilaaliya ciidamadan hadda idin muuqda ee ku soo qulqulaya ee furmaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan Soomaaliland iyo sidoo kale xoogga deegaanka SSC ayaa waxaa warka keenay ama qeyl dhaan ka muujiyay dadka baraha bulshada isticmaala kuwaas oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu rabo in uu caruur aqaan gaar ah u daal ku soo shubo ciidamadan ayaa waxay qaateen tababarka degdeg ah waxaana Soomaaliland hadda ay doonaysaa in ciidamadan halkaa ku soo daabulayso oo dadka deegaanka ah inay yihiin kuwa loogu talagalay in ay ciidamada dhinac walba ka saacidaan haddii ay noqoto gurmadka iyo dagaalka isla markaana ay u dagaalami doonaan sida ciidanka aan ciidankii xoogga deegaanka SSC aan tababarka soo qaadan ee ciidanka tababarka qaatay ee ka garab dagaalamay hadda Soomaaliland waxay tilmaantay in laba aag oo dagaal ay furi doonto iyada oo aag kale la tilmaamay inuu yahay halkan Oog iyo Gumeys iyo deegaanada ku xiran iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda colaad ay ka jirin laakiin ay suurtagal tahay sida qoraal hore ay ku shaaqtay in meelasi ay ka soo gudbeen ururada argagixisada dhinaca xoogga deegaanku waxay tilmaameen in ay iskalsooni isku qabaan ciidamada ugu badnaa ayay in halka geeyeen sidoo kale masuuliyiin kale ayaa halka tagay kuwaas oo ciidamada dhirigelin u sameyn doona dabaabadkii iyo kaariyashii Soomaaliland laga qabsay ayay furmaha hore ku sii jiidayaan iyaga oo ku waday ama ku qaaday gaadiidka waaweyn ee kaariyasha lagu xambaaro wuxuu ku soo kordhaa walaalkeena dambe ayna idin kugu soo gudbin doona hadii Allah la wado laga helo laakiin daawada inta ka horeysa muuqaalka shar galay bejkana falowdhe.